madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji iyo xubno ka socda qaramada midoobay ayaa waxa ay si wadajir ah u dhagax dhigeen xarunta xabsiga dhexe ee Hirshabelle taasi oo noqon doonta mid lagu xiro dadka dambiyada waaweyn galay. wakiilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha dhagax dhigga uu ka dhacay isla markaana ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay xabsiga dhexe ee Hirshabelle ee goordhow la doonayo in uu dhismihiisa ka bilaawdo magaalada Jowhar. Anta anaka wakiila taliyaha ciidanka asluubta waxaa sharaf iyo xushmad iyo qadarin noo ah in maanta kurbadina haysay ay naga digto maadaama madaxweyne iyo ku-xigeenka iyo wasiirka garsoorka ay dhagax dhigeen halkaan maanta waxay noo taa farax taliyaha ciidankana waa gaarsiin doona iyo dhammaan hogaamada sareeyaasha ciidanka asluubta waxaana ballan qaadayaa anoo ka wakiila taliyaha inaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba inaan gacan siino hil iyo hooba nabadgelyada ka qayb qaadano. wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa isna sidoo kale ka hadlay ahmiyadda xabsigani uu leeyahay isla markaana kula dardaarmay maamulka Hirshabelle in sida ugu habboon uu dhaqan galo xabsigani. marka waxa sharaf noo ah in shaqadii ugu horeysay heshiiskaas kadib aan maanta dhagax dhigno xabsigan oo noqon doona insha Allah xabsi weyn oo ku yaala magaalada Jowhar. Hirshabelle maanta waxa Ilaahay mahadiis ah in dhagax dhigno xabsigaas waxaana rabnaa marka shaqadiisa dhaqaalihii loo heli lahaa lagu dhisi lahaa inaan haddaba bilaawno. ugu dambeyn madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xabsigani dhexe ee maamulka Hirshabelle ee goordhow dhismihiisa uu bilaaban doono uu noqon doono mid dhaqan celin ah isla markaasina uusan noqon doon mid dadka lagu dhibaateeyo. ugu sharafteen oo aad naga qayb qaadateen inaan dhagax dhigno xabsiga dhexe ee Hirshabelle. runtii dadku xabsiyada ma jecla laakiin in qaanuunku shaqeeyo waxa ku jirta in qofkii sharciga u hoggaansami waayo la xiro. marka dawladnimaday calaamad u tahay nidaamkii aan ka doodaynay oo ah in sharcigu shaqeeyo oo asluubta iyo cadaaladda iyo asluubta ayuu qayb ka yahay. goobtan aan hadda joogno iyo goobo kaleetaba waxaan u isticmaali doonaa dhaqan celinta iyo asluubeynta maxaabiista. dhawaan ayaa lagu wadaa in xabsiga dhexe ee Hirshabelle ee madaxdu ay dhagax dhigeen in goordhow dhismihiisa uu ka bilaawdo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Cabdifataax Ahmed Maclow Zaki, Bulsha TV, Jowhar.